شيخ أحمد عبد السامد عبد الله أو كم إذا علم هذا بنجلان أي حلقة قرنكو قبت برنامج وعدي آه ولن يرد كجوا يجلين أيه كفوجان شاء وحيابها الدين توعي حرنتي كشقين توانا جاي سيدي لو إلى لنا ها أخلاق ذا وناك سنة ذاتك برنامج كان أو قبل قبض يساء إسكا كاشدين مكتبة ذا سجنال إيه مؤسسة من هاج قرنه أي وعك قيب جلاء علماء أي كم يذهين شيخ مآد محمود حادي شيخ علي محمد علي هرة مامور كمكتبة سيجنال مؤسسة منهاج يلن يرد مقالة قرو شيخ أحمد عبد السمد يلن يرد الله وداقي وعي قلن وانا يوح شاقس خطبة سوق جرتا نروش هدين عيادة دا أور لن هورو مرك وإنو تابن أيو الدنيا آخر وإنو كولان صدو نروش قيبه دا أور لن وإنو هورو مرك سيجارو حقا وحد عبادة دا أللو قد واني حقا أخلاق دي يسلوق يدقنك waan raba waxaan xogga ugu badinayaa baryahan isdhiibida iyo siyaasada iyo inaan waxba tari karin baad inoo ugu badatay gaala inaan wax ka sugnaa inaan ugu badatay in la ina caawiyo xataa ka dibada taga cayir qaato kan gudanka jooga mid cayir qaato wax ka sii sugo ama hay'ad xun wax ka sugo sibaynu meed u noqono meed inaga xog gaalahna waxba inaan tari karin inaan diin faafin karnaa laba inaan dadkeena wax bari karnaa lama aha inaan xoola kasban karnaa lama aha inaan guursan karnaa lama aha inaan dadkeena heshiisiin karnaa lama aha inaan horumar sameyn karnaa lama aha inaan afkaar keenin karnaa lama aha habar kuule yar ba imaanaysa waana shirsanaysa wax weyn oo ma aha qardho iyo karkaar iyo Puntland iyo Soomaaliye adduunka dhan wax ka tara baa heer qardho qaban kara laakiin maxaa inaga maqan waxa ina ka maqan isku kalsoonidi iyay ilaahay xoogeena ina tuso sheekh fuad aflo oo kamid ah culimadii ka qayb galay barnaamijka ayaa dhalinyarada ugu baaqay in wanaaga magaalada qarro gaar ahaan iyo guud ahaan tan Soomaaliyeed laga shaqeeyo sideeda qofka bini aadanka ah wuxuu ku dhisan yahay hanka adiga hankaaga muxuu yahay qofba hankiisu wuxuu yahay inuu Arsenal taageero hankiisa intaas bas wax kale oo han amale hankiisu maanta oo dhan Manchester United baa bedel UEFA Championship baa bilowday maxaan ku leeyahay European League baa socda intaas qofkii kama wadnaba waxaa la rabaa dhalinyaradu inay han yeelato inay isu dhigto inay dadka waa sidaas hadda sheekhu inoo sheegayay magaaladeenan hadda aan deganahay inteenan hoolkan ku jirta hadaan ku hagaay ku heshiino magaaladan inaan islaaxino oo hagaajino way hagaagaysaa dhalinyaradu waxay ogyihiin magaalada wax ka socda waxay ogyihiin wax dhacaya saas daraadeed dhalinyarada la rabaa inay mujtamaac islaaxiso maamulaha jaamacadda bariga afrika qardho faarax girdan axmed muuse cali gudoomiyaha dhalinyarada gobolka karkaar ayaa ayana goobta ka hadlay waxayna dhamaantood la hadleen dhalinyarada waxayna ku socda burbur xagga akhlaaqda waxayna ku socda balwad munadama layna barayo la rabo inay ku burburiyo qaad khamri xashiish nooc walba leh oo xuduudaha dowladda kristaan oo darasalada ilaa ka soo gelaya oo iyagu beeraya oo inoo soo gudbinaya oo baadiyaheenii tagay waxaan soo markaa uma baahana in laga hortago oo halgan la galo oo aqoonteedii la yeesho oo diinta la barto oo dhaqanka la ilaashado qayn doono wax kasta oo runtii mowduuc ah oo magaalada ka jira inagoo markaa ilaahay subxaana wa tacaala kaga dhawaaneyna culimada aad iyo aad u mahadsan yihiin dhammaanteen waxaan rabnaa caawa inaan fikradda qaadano dhalinyaradan waa ay gelino waxna inaan qabsan karno inaan aamino ciise maxamed ciise wararka SBC anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma sameyn karayo warma aheyn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha mahad mar hore igu sheeg weeyday fikir